dayactirlaanta dugsiyada quraanka kariimka iyo masaajidda magaalada baladweyne ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada iyo culimada ku dhaqan magaalada baladweyne waxaana wadooyinka soo gala magaalada baladweyne ayaa isku bedelay kuwo burbursan iyo kuwo buhola noqday qaar ka mid ah culimada ku dhaqan magaalada baladweyne xarunta gobolkeelan ayaa baaq u diray muslimiinta meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dayactirta dugsiyada quraanka iyo sidoo kale masaajidda magaalada baladweyne haddana ma aragtay dhilinkiisu waa qoyan yahay biyaaba ku jiro waaba tan gacantayda bidaxda ee biyaha ku jiro sidaa ku diidan dhibaatadaas meeshaan ka dhacday dadka muslimiinta ah waxaan u sheegaynaa waan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan qof kasta adduunya waa waxaan beriga joogno aan qara wixii sadaqaysa qofka bini aadanka ah ayaa ka horreeyo waxa lagu bixinaa maalkaas oo sadaqada ana waa dugsi qur-aan iyo masaajid waay waa meeshii ugu fiicnaed nin walbow nasiibkaas kasoo qaybgal dugsigaas silaa ku diidan alxamdulilaahi macalinkiisa waxaa la yidhaha macalin cumar salaad waxaas ku yaalaa xaafadda howlwadaag laanta heegan xaafadda bacaadahaas ku yaalaa dugsiga bacaadahaas ku yaalaa waa kan masaajid weyna ku qabsan masaajidka dugsigu waa isku meel ardaydaas wax ku baranayso iyo dadkaas oon silaakusi intaas la eg nin walbou ka qayb qaado ilaahay fadligiis si wanaag badanaas ilaahay qiyaamadii kugu shafeeca adduunyadan waa ma aragteen sileedu waa in yar waxaan codsanaynaa in dugsigaas laga qayb galo nin walboo muslimneh aaska qayb galo xataa macalinka mageen raaciya nambarkiisa furahiisa waa 5888249 furuhiisa waa 5888249 furuhiisa waa 5888249 macalinkaas iyo maarta culimadaas meesha safan maanta waxay isu istaagtay in ma aragtay masaajidkaas aan tawarrucno maaragtay jannaad ku helaysaan jannadaasoo la-eg samaawaadka iyo arrada intay la-egtaa oo kale waxaan loo diyaariyey dadka ilaahay ka cabsanayo oo mutaqiinta oo khayrka jecel ayaa loo diyaariyey sadaqada marka walaalayaal jaariyada qofka way anfacaysaa guryo ay la galeen oo guryo badan iyo dugsiyo badan ay maaragtaa burburiyeen dugsigaan hadda maaragtaa gacantayda aan ku ishaarayo waad u jeedinso u yaallo ilmaha dhigan jiray ugu yaraan 6 ilaa 7 baa dhigan jirtay haddana waxa weeye meel ay wax ku dhigtaanay la-yihiin marka dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa sadaqada maanta aad la baxdiin ayaad biri ku moodaysiin marka wax sadaqaysta dugsigaas maaragtaa wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo maaragtaa ummaddaas maaragtaa loo dhiso ilmahaas maaragtaa muslimiinta inay wax ku bartaan marka qof walba oo doonaya inuu maaragtaa wixiisa bixiyo meelsan ha ku bixiyo maaragtaa meel ka wanaagsan maaragtaa ma jirto masaajid iyo dugsi iyo ceel iyo meelaha ugu wanaagsan weeye marka sadaqadiina la baxa oo dugsigaas ka soo qaybgala dhismihiisa maaragtaa siiba dadka degan maaragtaa maaragtaa xaafaddan howlwadaag alxamdulilah walaalayaal sidaa u jeedna meesha aan taagannahay waa dugsi iyo masaajid isku xiran ay burburiyeen biyihii imaaday ee webi shabeelle ka imaaday sidaa daraaddeed dugsiga iyo masaajidka dadkii waxa u qaban lahay oo u kaalmayn lahay waa dadka muslimiinta dadka muslimiinta u kaalmaynayso sidaa u jeedaan dugsiga waa u burburay wadadii sidoo kale masaajidkana sidoo kale marka ummadda muslimiinta waxaan ku baraarujinayaa meel kasta ay joogaan masaajidkaas iyo wixii ka agdhow dugsigii macalinkiisii inay la soo garabgalaan annagana meel kastoo aan ka joogno waan ka soo garabgalaynaa insha allah waxaan idin weydiinaynaa insha allah inaad nagala qayb qaataan dhismadaas waddada iyo masaajidka maxamed toone ceela maxamed daacad wararka telefishinka caalamiga star baladweyne